cidii ka soo horjeedana waxaanu leenahay kan oo nafta waaye saasan leen ciitraaf ku hayno joogi lixdii gobol ee Soomaaliland lagu dhiibay ayaa gobol kamid maanta maqaye aan laba hayn ba sool marka waxaan leeyahay ciitraaf Soomaaliland soo socda ma jiro qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo telefishinka codka bariga Afrika markaasi su'aal weydiiyay su'aashaasi waxay ahayd sidee bay u arkaan markaasi shacabku ee ciitraafka ku raagay dalka Itoobiya hadaba iyagu arrimahaasi ka hadlayna waxay yiraahdeen Itoobiya iyadu arrimaheeda gudaha kaga baxaysay iyo Soomaaliland iyadu ku dheedo arrimaha gudaha iyo dawlad xilkeedii si dhamaanayo oo magaraysay uu gabagabey yahay inay heshiisii waaweyn oo sidaa oo magaraysay geed sarowaab ah iyadu gudahi uu baahan yahay dhismo in MOU la yiraahdo geed sare ayaan waabaya ciitraaf sare ayaan dusha ka keenaya waxay u dhigneen marka horeba inay tahay guri laga soo dhisayo xagga sare oo kale geed sarowaab ayaa Soomaalidu tiraahdaa xukuumaddii muddadu dhammaaday waxay dhowr bilood ay ka hadhay sanadba uu ka hadhay biriga ay ahayd inaan tiraahdo in Itoobiyana saas laga yadoona gudaheeda arrimaheeda ay ahayd iyaduna inay magaraysa adugu laba xukuumadoodoo adugu iska dalan baabiyaho MOU dalalkooda u sheegayay bay ahaayeen marka waxa dhacday inay bil baa loo qabtay maalintii bishii loo qabtay maanta waa taas waxay maraysay balaag sanadkii ba dhammaa January bay ahayd maanta waxaan marnaa September ba ayay ka dhacday dhowr rasho waxa weeyaan waa maanta waa waxankaas waa 17 weeyaan bisha Ox marka waxaas muddo dib u dhacaas waxaan arkaa iyadoo maxaa la hayaa aanu heshiiskii ahayn mid kolkiisa horeba qoto dheer lahaa oo laga baaraandegay oo ahaa mid lagaga baxsanayo uun fashilka xukuumadaha lagaga baxsanayo baanu arkaa horta anigu waxaan arkaa waa maamul xumo ka jirta xagga Soomaaliland oo shacabka Soomaaliland baa loo buubuuniyaa ciitraaf iyo xukuumadda nidaamkeedu sii dhacayo oo la doonayo in say soo noqoto January bishii January ilaa bisha imikii ku jirna August waxaa la lahaa waa ciitraaf wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu waxa lagu celinayaa iyo xukuumadda joogtaaba ciitraaf ciitraafada soo socda ma jiro nidaamkeedina ma hayno xaqiiqada marka laga hadlayo nidaamkii ciitraafkana ma hayno markii saas tahay Soomaaliland sidan hore uga baranay madaxweynuhu markasta uu markasta wuxuu ku socodiyaa ciitraafan doonayaa Itoobiyaan sidan ka soo oranayaa waxa taala maxaa lagugu ciitraafayaa baa taala marka anigu waxaan u arkaa ciitraafkan inta hadda jooga bayn xukuumadna doonaysa inay ku gasho campaign iyo olole doorasho sidii kusoo noqon lahayd mise ciitraaf Soomaaliland soo socda ma jiro haba yaraatee dowladda Soomaaliland iskastaa way jeclaan lahayd shacabka Soomaaliland uu jeclaan lahaa ayadoo ciitraaf inuu helo laakiinse waxa weeyahay campaign doorasho lagu deyn lagu galo oo waayo saado waxa wax xukuumadda hadda jirta farinta ka sanad jirta waxay la mid tahay xisbigii jamhuuriga ee Ingiriiska ee dhacay ee afrinta ka sanad talada maamulayay ee guul daraystay lixdii gobol ee Soomaaliland lagaaga tigaad aad diyaariso ee lagu dhiibay aad madaxweynaha ka tahay lixdii gobol ee Soomaaliland meel ka soo waran ciitraafku hayno joogi kowdi ciitraafku hayno joogi lixdii gobol ee Soomaaliland lagu dhiibay ayaa gobol kamid maanta maqaye aan laba hayn ba sool marka waxaan leeyahay ciitraaf Soomaaliland soo socda ma jiro ee shacabka Soomaaliland wax la doonayaa sidii ay doorashadii iyo xisbiga jooga u soo noqon lahaa wax allaale ciitraaf la ino soo wadaana ma jiro imika waxaa hadhaybad saddex bilood ba ka hadhayba doorashadii ololaa lagu jiraa xilli maanta abiyumilaha xuseex iyo xilli ma jirtay wuxuu kugu marka doorashadu ay dhacday kabacdi unbaa bal xaaladeedu la eegi doono laakiin imika waxa caadoo jira haba yaraati ma jirto dowladda Itoobiya la imanaysaa culays weyna dawa la saaro dee Soomaaliya dhakada ka haysta halkana dee cid kaadasho wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanayna fadhiid ba ka noqoto wax alaaday iyo wax ka hadlaysa haba yaraatay iyo waxay iska difaacaysaa ma jirtaba wada inay runta u sheegtay wax ka hadasho marka xaaladda dalkan oo adiga arkood ee markaa saanibaydi Itoobiyada waxay aan ay u socon weyn waxba kama jiraan soo dhawaa marka koobaad adigoo magacaaga ku bilaabaya social media dibadda reerkiisa waxay tahay sideebaad u aragtaa ciitraafka raagay ee dalka Itoobiya markaasi ku raagay horta walaal CBA uu ku dhowahay adigii madaxda aad baad u mahadsantihiin heshiiska Itoobiya
أنا وما أركي شيء صورتي قليا وايو شيء سكوا حلا بلاوي بشي كوبد إن ما تو استد بروك دي بره وحكة صورة قليا شيء سكاس مشروع مركا حكومة دا أختي قلت عايو حلا إن إذا خلاص طبعا نسيب بيدك عن وحان مدة من الحبس وكل الناس كل الإنسان مدة لا مركا شيء سكوا ولا الحبك مشروع وأختي لمسه أنا شيء سكوا حلا مركا شيء أختي لمسه شيء مدة لقوم مركا شنو عوابينه وأنصب بين الشيسكا توشور جري هاي و تسعة لوب لوي برورا سكتا مستلا لكن ستيل بلوت كتب عندي لدى هو شيسكي بولي سودا عادي و هانو و ساحبو ماركابا لكن ما ديالا مشان عبابي سودو بكو كوبا او دغو مجاعه كوبلابيا برضي ادغو مجاعه كوبلابيا سيدو اركتا اتراف كوريا جدا كيتو بيا سمالا بلغاتا و هي وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته magacaygu waa fadhi ibraahim yusuf waxaan u arkayaa ciraabkaas inuu horumar Soomaaliland ay ku talaabsatay ah oo ay de gacan ilaahay mooyey gacan kale aanay u baahneen ayaan markaa saasay la tahay cidii ka soo horjeedana waxaan leenahay kan oo nafta waaye saasay la tahay Subeer Maxamed Mahamud Subeer Galeed CBA magaalada Hargeysa.